asxaabta soo dhawaada saaxiibkii Murray Muscle waaye minikmin keenii waaye adiga walaashay walaalkay hadda janalkan ku cusub tahay aniga magacayga waa Cabdi Naasir waxaan soo biyaa fiidiyo ku saabsan jirniska iyo raashinka fiidiyogan fiidiyo hore uu ka duwan yahay fiidiyogan wuxuu ku saabsan yahay Khalid Al-Ameri Khalid Al-Ameri waa youtuber caan ah oo dhashay Imaaraadka Carabta waxa qiyaasa dhamaantiin waa aragteen asiga iyo familkiisa oo booqanayo wadamo kala duwan badanaa fiidiyada uu soo biyo wuxuu ka hadlaa dhaqamada wadamada uu tago raashinkooda iyo meelaha quruxda badan wadamadaas ay qabaan maadaama Khalid shaqadiisa ay tahay safrid soo tago wadamo kala duwan soo uga soo biyo fiidiyo ku saabsan dhaqanadooda raashinkii cunaan iyo meelaha quruxda badan ay qabaan wadamadii uu tagay raashinkooda Khalid aad ugu macaanaaday markaas kadibna Khalid wuu cayilay markuu Khalid cayilay kadib wuxuu go'aansaday inuu miisaanka iska rido ama inuu socoteeyo weyna u suurto gashay hadaba fiidiyogan waxaan ku sharaxaa sidii Khalid ugu suurto gashay inuu miisaanka iska rido haddaad tahay qof buuran raban inuu miisaan iska rido fiirso fiidiyogan dhammaadkiisa wax badan ka faa'iideysaa wuxuuna kuu noqonaa motivation It's fine to look anyway, but for me, it was how I felt that was the issue. I felt tired all the time. I felt exhausted all the time. I found it hard to walk up the stairs and play with my kids. You know, it was tough to like walk. Horta marka hore, aniga kuma raacsani marka uu leeyahay qof walba soo rabo u ekaan karaa. Qof walba soo rabo uma ekaan karo. Sababtoo ah, qof walba wuxuu leeyahay miisaan loogu talagalay caafimaadkiisa ku jiro. Hadii markaas miisaankii loogu talagalay xadkiisa uu dhaafo, qofka caafimaad darro la soo darsiiso. qofka cayilan dadka kale kama liito kama aqli yar kamana fool xuma laakiin uu ka caafimaad daran yahay markaasi hadda wuxuu leeyahay sababtoo aniga aan u bilaabay miisaanka inaan iska rido waxay tahay waxaan dareemayay mar walba daal socodka dib ugu ahaa jarajarada inaan kora dib ugu ahayd waxaa kaloo dib ugu ahaa carruurteedina la ciyaaro dhaqdhaqaaq walba aan suubiyana aad ugu adkaa Assalaamu alaykum everyone it is almost 4:30 right now. Just woke up and it is time to get ready for the day. Aad u fiican tahay habeenkii waqti hore inaa saaxatid. Marka habeenkii waqti hore saaxatid subaxdii waqti hore soo kaceysaa. Tusaale ahaan salaada markaad tukatid waxa hore ka aadi kartaa jiimka. Intay dadka kale soo kicin adiga training-kaaga waa soo dhameystiratay. Markaasna waxaad haysataa maalintii oo dhan saadantaad u qabsatid. Haddaad habeenkii bilaa macno ku dhafartid way kugu adkaanaysaa subaxdii inaa soo kacdid. Dhafarka dadka focod uu ka reebaa caafimaad darro waay marka habeenkii oo dhan wax bilaa macne ah ku dhafartid subaxdii adiga waajiftaa dadka markii dantooda qabsanayaan hadduna dadku waa ka hareysaa marka dadka ka hartidna waxaa leedahay aniga waqtiga iga heeliyay maya waqtiga ma ka heeline dhafarka bilaa macne ah ha ku dhigay meesha hadda aad taalo Now my favorite part of the day coffee my morning espresso subaxdii koob kafee ama xuma ani xitaa subaxdii koob kafee aan cabaa kafeega waxaa ku jirta koffein koffein waa maada faxfax ka dhigaysa nervous systemkaaga marka uu faxfax noqdo adiga dhan waa soo kaceysaa ugu khasab ma aha kafee inaa cabtid hadaa rabti shaah waa cabi kartaa shaah xitaa koffein ku jirto laakiin koffeinka kafeega ku jirta taasaa ka badan walk in the living room and the first thing that you see is my gym clothes yaadan seexan alaabtaad inaad sii diyaarsatid sababtoo ah waxay kaa caawinaysaa subaxdii si dhaqso ah guriga inaad uga tagtid haddii alaabtaadu kuu diyaarsaneen subaxdii alaabtaada diyaarsashadeeda waqti ay kuu qaadanaysaa I've realized that when it comes to training the hardest part of it all is getting ready to go to the gym so for me runtiis waaye boqolkiiba boqol waa ku raacsanahay waxa ugu adag waa aadista jiimka nafta ma rabto inaad jiim aadid nafta waxay rabtaa inaad hurudid ani xitaa way ugu adag tahay maalin walba inaan jiimka aado maalin walba intaa jiimka aadin ka hor waxaa isdhaa maanta iska jiifo pizza iska dalbo jalaato iska cun netflix iska fiirso marka disiplinka muhiim waay jiimka ma la aado maalintay ka haysa bis maalintay ka hayn xitaa waa la isku qasbaa ogow joogtada waa waxay ku xiran tahay natiijada Khalid wuxuu pre-work ahaan uu isticmaalayaa protein shake fikrad fiican waaye maadaama habeenkii uu jiifay hadda calooshiisa faaruq waaye way fiican tahay inaad jiimka aadid waxay ruuso energy jirkaaga inuu helo si marka jiimka aadid ay kugu fudaad ama suurtagal ay kugu noqoto inaad suubisid resistance training iyo cardio sida aragteen Khalid wuxuu joogaa jiimka macalin u haystaa trainingkiisa okay waaye dabcan qof lacag haysta waaye uu awoodaa macalin u qaasa inuu qabsado hadaba adiga haddaa rabta caafimaadkaagina wax ka bedeshid oo ku noolaatid nolol caafimaad leh haddaa rabtid miisaankina iska ridid
لعقنا هيسن أم عالم قبشت أم جيم قاعد وحاسو بساس واحد وعتد مركا كسو قاعد صلاة سو مركا تكتت كذب هل ساعة أم لبص ساعة بناك كوسول وجاي عدل عقمك ويدين هيسو أنت ساعة ما تكاغا وحوين كبدل هيسو. I remember when I first started working with Yasir Khan, I would start joking around to try and avoid exercising, and he's like, "Look, that attitude's gonna get you nowhere in the gym." The video. دبعا مركا جيم كتجيسد سببها ماش وتقطي ماش ومتجين دتكنا كقصريسو ماش ومتجين دتكنا وشيكيسو وحماش وتقطي إن التريننج كريسد مركا ماش الجوكس وقتها كفايديسو صوبنا وحماش وتقطي سبع عنو التريننج كري نسيب دار وقتها هذا الجوكو دتك مركا جيم كقصبيين وقت بدن وقبح سيئة صورة ما فيديو إسكا قادر هايين مركا قرقد وحارك سقف جيم وتقع مشين وكفر يا ماتل التليفون وهذا هذا تلفون كهذا اسمه حجيم كقدوني هذا جرجا جوا تلفون كهذا كرتاه مركا دارت إن تلفون كهذا شو جيم كاتجين جرجا إسك جوك ماشى تلفون كاو كهذا لعكت جيم كبحني سنة هاي إسك قصار لين وحكى لو قبصة. So that's Yasir Khan's dad training here. It's 6:30 in the morning. He's 70 years old. سدار كيسان فيديو وحكى مغلا قالت معلم كيس أبيس أو تطبعت سنة جرا وعسوبينه بنك بريس. قف مرقلو وإيكي هاي وفيده هادي أردت هادو إلهي كوغارسية تدوات السنة مركا قارتين أسان وكاتد حتى عافمات كتحدير عن راشن عافمات له كارديو صوبي جميع صوب هادي آذن نفتاد هادك كتحديرين هاتكون نوشاي مرال عافمات الرأيه وحاربتد إسكو عنتي لدغاق آذن صوبين جميع سي آذن صوبين كارديو آذن صوبين هادو تدوات السنة مركا قارت هادو إلهي كوغارسيو وحلو قريها باسكيل إن أصان وكاتنا وركي هذا بس كلاف سعر كيسان قالد حسوبين ويا كارديو صوت قالد كارديو حسوبين هاي وحيت هاي وحربا كالوري بدن إنه كبو مركو كالوري بدن كبنا وحافظ لاني صو إنه هذا كالوري تفسيك مركو كالوري تفسيك هنا وحافظ لاني صو ميزان كيس غاص إنه كله عو متى ذكر كارديو وكل قاعة هنا معجنا شقلا وضناها وضناها حتى مرقواه إن لديس أيوه باهي سوسيف عن وشقيه وكل معجنا شقلا سببها وضناها سببها سيف عن وشقينا يان عاف ما نوي قبايان وكل معجنا مفي عناسينا وريق الإيكا وكل معجنا دفاع الجركا مرك كارديو مرة بنا سوبيت عاف ما دواي أما كوكو ذجر ميسان إسكريديس أما هكوكو ذجرين Can anyone transform themselves? The most important thing is like the mindset, consistency, hard work. Qofalba faqira ahado, taajira ahado, meesho labana hajjoogo, u iskaridi kara miisaan nolol caafimaadna uu ku noolaan kara. Ina miisaan iskaridid hal wax bisii ku xiran tahay, waxay ku xiran tahay adiga inaad go'aansatid. Ina miisaan iskaridid waxa kale oo u baahan tahay inaad leedahay discipline, discipline ku qaawna waxaan joogtay inaad suubisid. نسيب دارو ما أهم حان وحال مربس لسوب بنايو وحان ووح ما نول برسوب بنايو ونرش هذا كمد هانايو سيبري أما مستقبل كأوهات تقف عافمات قبع وفي عمتها بلاوغة معالي إننا خبستد هدية دووديد سأبرت القابة سحدة بلاوغة لكن خصر ما أنا دادو العك هيسن داد بذن أي معالي الآن نتيجة قارين هذي كان داد كاس كماليذتي هدي صورت كالكوتاي أما دا أوديد إسك صغر جيمك تاك صوبي وحاة تقالي وحاذا نخورنا داد كويتي حاس ليهم جيمك مركا تكتد هذا واخر دان سوبي سيد والو قص قصلا جيمك قف قف كالجعل مجلت قف الباب دان تي سوطكا مركا تك جيمك وحاذا قالت سوبي وحاذا نخورنا داد كويتي سعر كيسان قالت جيمك وكيماتي قرقي سوجوغا وعنو يا قريع ديسا وحيك كومنتاي هل حبو او اه المن راب قرعيس جودها وحكي كومنتها وبنان لبا بقول أوكي لكالوري صوبت قرعي غاسير قالد وحناي وحي تاي قالد وحربا إنو هادو كالوري تفسيك سو ميسان وقالوحو فيري ماشي ميسان كاليسكي غريدو جيكادا واي جيم كماهان مركا قرعي هاي جيكادا ميسان اسكي غريدا معنى هذا ماهان نمدسو قادن يسو ميشا كعيلان تاي اسكي كونيس معنى هذا وحي تاي كعانتا هذا هذا بو ياليسا هذا وحال سو غاري وقتي قالد وقضاد عناي اما ميل كيسي لبعض سعر كيسين ساحن كقضاديسة كاربون هيدريت بضان كمجرو وحاو كجرو حوغاد ديقاغة يوح آد وير واه بطاتي سعر كينو قالد قضاديسة كاربون هيدريت بضان كمجرو صوبتان وحيتا هاي قالد وحو ربعين وآهو كالوريك دفاسيكس وميسان وقرعو
midada kale qaalad uma baahna carbohydrate badan sababtoo ah ma aha qof shaqo adag ka shaqeeyo qaalad faryaama ma aha fuundi ma aha xamaali ma aha bukhaar ma ka shaqeeyo wuxuu ka shaqeeyaa shaqo fadhi ah waxaa laga yaabaa maanta dhaqdhaqaaq u badnaa qaalad uu suubiyey inuu suubiyey saaka markuu jiimka uu joogay haddana waxaa la soo gaaray waqtigii qaalad uu cuni lahaa miilkiisii saddexaad sawjadeen meeshan waxaa ka muuqdo saxan laba xabo oo tortiil ah ay ku jiraan saxanka kalena waxaa ku jiro kalluun iyo yaanyo weli ani carbohydrate badan uma jeedo laakiin asigu wuxuu leeyahay miilkan waa miilkan ugu jeclahay sababtoo ah miilkan carbohydrate kii hore ka badan ayaa ku jiro sa arkaysiin raashinkuu cunaayo oo brotiinka ku badan sababta maxay tahay sababta waxay tahay qaalid ma rabo miisaanka ka dhacaaya muqaha hadda ku yaalo inay ka raacaan marka miisaanka iskaridaysid haddaadan cunin brotiin kugu filan murqaha hadda kugu yaala miisaanka ka dhacayo ayay ka raacayaan isku soo duub qaalid shan bilood gudahood waxaa ka dhacay 23 kiilo waa ogahay qaar badan oo idinka idan ka mid ah waxaa isleedihiin sidee shan bilood oo dhan ay uga dhacday qaalid 23 kiilo bes laakiin taas xaqiiqa ma ahan xaqiiqada waxay tahay markuu miisaanka saa'id kaaga dhaco si dhaqso ah saa'id ayuu kugu soo laabanaa sababtu waxay tahay feeri markuu miisaan saa'id kaaga dhacayo macnaheedu waxay tahay gaajo isku disay oo raashinka dhan ayaa iska jirtay markaasna jirkaaga gaajada intaas leeg waqti kooban ayuu xamili karaa marka markuu jirka gaajada intaas leeg xamili waayo waxaad bilaabaysaa raashinkii ku ciishay inaad dib u cuntid markaasna miisaankii kaa dhacay mar labaad uu kugu soo laabanaa marka mar walba waxaa fikir fiicana miisaanka tartiib tartiib inaad iskaga ritid inaad wax yar caloric deficit aad tahay si marka miisaanka iska ridaysa ama marka u guda jirtid proceska miisaan iska ridista gaajo badan jirkaaga uusan u dareemin qaar badan oo idinka idan ka mid ah waxaad aaminsan tihiin haddaad isticmaashaan fat burner ama kaniiniyaasha laisku caateeyo inaad hore kacaatoobaysiin qaar badan oo idinka idan ka mid ah waxaad aaminsan tihiin haddaad isticmaashaan ama cabtaan kafey iyo linanaan laisku daray inaad caatoobaysiin qaar badan oo idinka idan ka mid ah waxaad aaminsan tihiin haddaad khal cabtaan inaad caatoobaysiin qaar badan oo idinka idan ka mid ah waxaad aaminsan tihiin haddaad sinjabiil iyo linanaan isku dartaanna inaad caatoobaysiin marka waxaan weydiinaa qaalid ma ka aqli badan tihiin qaalid millioneer waaye wuu awoodaa fat burner inuu soo gato muxuu usoo gadan waaye sababtoo ah waxaas dhan haddaan soo sheegay wax shaqaynaayo ma ahan waxa keliya oo shaqaynaayo wuxuu yahay inaad raashinka iska saxdo inaad tahay caloric deficit energy oo kusoo galo iyo kan kaa baxo waa inuu badan yahay kan kaa baxo kan kusoo galo yar yahay markaas kadib ayuu miisaankaa dhacaa marka miisaanka iska ridaysidna waxaa muhiima sida qaalid oo kale inaad suubisid kaardiyo waxaa kaloo muhiima marka miisaanka iska ridaysidna inaad suubisid resistant training kaardiyo wuxuu kaa caawinaasa hore usoo sheegay kaloori badan inaad gubtid resistant trainingkan wuxuu kaa caawinaa murqaha hadda kuu yaalo si ay kaaga raacin miisaanka kaa dhacaayo murqo cusubna hadduu jirkaaga fresh yahay markii kugu horreysa tahayna waxaa laga yaabaa jirkaaga murqo cusub inuu suubiyo proceska markaa kuguda jirsid haddaad wax kasta sax u suubisid marka idinka isweydiiya bal qof isdhibi lahaa maa jiro qof kaardiyo aadi lahaa maa jiro qof walba fat burner iska soo gadan lahaa ama sanjabiil uu cabi lahaa ama kafey linanaan isku darsan lahaa huruun ka caatoobi lahaa goolkiisa ka gaari lahaa waxaas run ma ahan haddaa waxaas aaminsan tahayna qof adduunyada ama wacyiga jira maanta war ka haya ma tihid asxaabta videogan meeshaana kusoo gabagabaynaa waxaan idinka codsanaa videogan like inaad saartaan commenti kasoo bixisiin asxaabtiinu u sheergaraysiin haddaad wax rabtiin video inaan kasoo biyana commentiga hoos igu soo qora aad iyo aad u mahadsan tihiin waxaa noo ballanah videogan videoga ku xigo ballanteennana waa muruq